بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولا ليال مانتا وحا فرحد وين نوعا مساجد ابو بكر سيالا واشنطن ونكسر انها هدى ان الله فري قيبتي باسكبول كا او عرورتا ان شاء الله تعالى ان وتلقى لي مساجد كاين يكسر حرمان فإذا دا عيارها أنا أنتو قومي مثلاً أي تهاي إن دتك مساجد كلاه اللي وصل حرو أرنت أن وقول لنا هي معان ربنا وحوية أنت المها يقوم مال كلا أي آدي لهايين أو صلاة لهاي أي كتج لهايين إن مساجد كلاه درس للنقضان أو أي هل كان كوع عياران صلاة آذان كمركب مغلان مساجد هراء كسوق جلان وفرصة وين وأرنت أسرنت إلهي سبحانه وتعالى نوافجيه ما أنت أرنت أسوان فرني الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى بانن أم هذه نينا المها يرير ودوجد أن هذا الجدال عيارتك الصعوتية ضدك وحكر دعاية وحاب عرورتي وهر مر الرجي ووينا يا معلمينتي يا ما ملكي ضد والبا نو ما أنت ما شاء الله تعالى عيارتك قيب جليا مرك تاسنا وحينوتها نجدان فرحة وين أيان دريمينا إن شاء الله تعالى وحن لفرح سنة هاي المها يجا إن شاء الله تعالى سيدا ودريمي أن فرحة دايا نجنا ودريمينا وحارد نعيد إذا تاجن علماء دي يعضياشي مساج جدك أبو بكر سيالة واشنطن أكتهين شيخ محمد شيخ محمد حاج محمد أو لنا عيقة تاغن يوم محان كورا هذا شيخ أحمد نور سقول له أه يسوونا ما شاء الله مشايخ دواوين مقالة سيالة واشنطن هي مساجد أبو بكر بين طبعا إن شاء الله يقولنا كلمات كودا أي ديه دونا نهدي الله إدمو مركوري وحنو دي بيا إن شاء الله تعالى شيخ أحمد وكلمات دي سر ديه دونا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، دكنا دعي سنة يا إن شاء الله تعالى وحن الشيخنا سيدا الشيخ الشيخي وحكست وصائش عبادة أخ لجو قاريه أما سهل يا شيخو هدوس لجو قاري إن شيخ كست واجب كلجو ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب شيخ كست او اوسن واجب كتام نقنين الا اسغل هله مويانه اسغ واجب نقنيا سدا او شيخ او شيخ شيخ احمد امام كمساجد كا وحن اول فرحسنahay دلنيرتو عصر كاي نغا تغ جيرين بعدنا عشاها ايا بركود يمن جيري بدنا وا اسك مقنان جيرين ارنتاس وحي نغو كانت كربو اي ديباتا بدن هلكاسو لغو لومو هلكاسو اختلاط ايو دد اجنبي اه ايو عباد الان اي كدلن جيرتي مركا إن شاء الله تعالى وحا لفكري أو ضدك مساجدك أهل كأوة أي كفكرين لأن يرتو يجو مساجدك وتشوجة سلا أين الدية عينين أو أين السراب إنه قف هل كأكل عيارة يا سجو سلا دي جماعات كلا جري إنه استن كم قنعنين لبك استو إنه وقارة تو إنه هل كلو قصة ما ير لأن يرتو ما ركوا عيارتو لأن ير ما هنك أوا ودو إنه عيارة أي من كام سانو ملاين يوم marka laakiin anigu markii hore waxaan islahaa waxa la yiri nimba walaayo markaas waxa la yiri foostada wada ka daloosha la yiri biyaha kursub badigeena ninkii foostadii markuu buuxin kari waayay wuxuu yiri maalintii dambe war miyad walantii foostadu dabaday ka dalooshay markaas waxa la gartay inuu meerkii ku soo noqday anigu waxaan leeyahay baashu waxaan mooday inay wax xalleysa dabaday ka daloosha tii ku ridaabo uu ka sii dhacaya marka de inagu ma foostadii baaban mooda inaynu nahay dadkii foostada maartay dhaamiyal iyo dabada ka daloosha laakiin sidaas lagu faraxsan yahay oo ragii waaweynaa maryaha u dhigtay oo aad moodidba maanta inuu waa cusub inoo bariyay aad iyo aad baan ula faraxsanahay caruurta iyo dhalinyarta iyo macallimiinta iyo say ugu faraxsan yihiin marka baarakum allah fiikum jazaakum allah waxaanan uga jeednaa in cibaadadoodu ay taam noqoto oo ku kastaaba yidha masaajidkaaba ka helaysa maxaa meel kale ku geynaya baarakum allah fiikum wajazaakum allah aad baad u mahadsantihiin waa idin salaamaynaa dadka islaamka ah eena maqlaya dhammaan waxaan u rajaynaynaa guul nicmo iyo soomaali islaamaha wanaagsan iyo innaka oo dalkeennii ilaahay inoo hagaajiyo dembigeennana alla dhaafo aad iyo aad baan idin salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu هذا إن شاء الله تعالى حاج محمد دقنة وآه وضياء شواوين مساجد كما شاء الله تعالى تير كيسة با كلمة ديسة وليه دون إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي أهل عزاء ولا لياشا ندقي سنية أما داوانية مشروع عن السقاء
runtii waxaan jecel lahay inaannu idiin soo bandhigno mashruucanu inuu mashruuc aad u qiimo badan u yahay runtii aad iyo aadna muhiim u ah mashaariicda ka socota masaajidkana mid ka mida uu yahay sababta aan sidaa iyadaa u leeyahay waxa weeye ubadku kama maarmahayo jimicsi iyo ciyaar kama u maarmahayo intuu marka meel kale u doonan lahaa oo balaayo kale uu ku khaldami lahaa oo la duufsan lahaa oo waqtigiisii salaadda uu dhaafi lahaa oo wax akhriskiisii uu dhaafi lahaa oo qur-aankiisii iyo wacdigii iyo muxaadarooyinkii uu dhegaysan lahaa oo ay dhaafi lahaayeen intaasoo idil intuu lumin lahaa masaajidku iyo maamulkiisuba iyo hoggaankiisuba waxay guddoonsadeen in mashruucan iyada ah loo sameeyo aad arkaysaan hadda sida uu yahay iyo qaabka uu yahay iyo siday ugu faraxsan yihiin aad baan ugu faraxsannahay waana soo dhoweynaynaa waxaan waalidiinta ku gubaabinaynaa kuwa ubadkooda meelaha kale geynahaya oo intay qaadaan gawaarida ku geynaya meelaha kale oo inay ku soo ciyaaraan u geynahaya waxaan ugu baaqaynaa faltafadalu soo dhowaada waa kan masaajidkiinnibaa laydinka sameeyey meelay ciyaalkiinnii ku ciyaaraan ubadkiinna soo kaxeeya masaajidka keena muxaadarada haydiin dhegaystaan akhlaaqda wanaagsan aadaabta wanaagsan salaadoodii diintoodii qur-aankoodii ku soo dhoweeya oo halkan iyada ah la imaada oo keena waad uga tegi kartaan maxaa yeelay waa gurigoodii weeye gurigoodii oo kale inta weeye intaad keentaan baad uga tegi kartaan ood ka danaysani kartaano intaad usoo danaysataan haddana usoo noqoni kartaan marka waalidkana intaasaan ku gubaabinhayaa mashruucan isaga ah waalidiintu doorka ay leeyihiin iyo kaalinta ay leeyihiin oo ah ubadka keenidiisa iyo ku xiriddiisa masaajidka ayuu ku kaalmaynahayaaye falyatafadaluu waalidiintu ha ka soo qayb galaan hana ku soo dhowaadaan wasala allahu wasalama calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam haddana waxaan ku soo dhoweynayaa oday kale oo odayaasha masaajidka ka mid ah oo isaguna kelmaddiisa idin odhan doona asalaamu calaykum bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay bay mahadad u sugnaatay hadal badan isuma taagin waxaan u soo istaagay meesha inaan laba kelmad kale idhaahdo oona ayido odaygii iga horreeyey ee masaajidka odaygii masaajidka ahaa iyo iimaanka iyo sheekh axmed nuur laba sheekh axmed nuur oo culimmada masaajidka iimaanka iyo ku-xigeenkiisiba ah inaan ayidaan aan u soo istaagay meeshu hadal ayidan aan ku idhaahdo waxaan adidayaa oo ku taageerayaa oo rayayga aan qabaa waxaanu helay baroe goroon ee caruurtu iska leedahay iyo masaajid ummaddoo dhan ka dhexeeya oo madarasadii iyo malcaamadii iyo qur-aankii iyo tafsiirkii iyo cilimtii islaamka dhan aanu ku qaadanno annagoo dhan marka waxaan leeyahay dhammaan xagga caruurta waalidiinta waxaan leeyahay waalidiintu caruurta ha keeneen masaajidka ha keeneen ha ku soo xidhmeen way ku xidhan yihiin inta maqanna ha timaado bale garoonkana ha la yimaado caruurta ha la keeno haddasidaad ku aragtaan si kasii fiican baanu ka dhigi doonaa haddii ilaahay idmo waanu bedeli doonaa si fiican baan ka dhigi doonaa waxaanu samayn doonaa inaanu xataa meesha lowga marka lauta xoogaa dadka yahay kubaddii waan ku noqday inaanu ismuunyo ka dhigno waanu rajaynayna haddii ilaahay idmo oo aan laguba jabinba waxba lagu noqon ba la jabi maaye murkacan baan samayn doonaa haddii alaidmo oo xagga caruurta xaggaas waalidiintana waxaan leeyahay ilmaha la keeno ilmaha aan keenno aanu mataqaanaa bannaanka wareega iyo dhibaatooyinka malaha aan ka soo dugsanay masaajidka oo ku soo cararo diinta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jazakallahu khayr baraka allahu fiikum jazaakum ullahu khayr aad baad u mahadsantiin insha allahu tacaala jazaakum ullahu khayr walaalaha midiyaha masaajidka abuubakar cabdikariin kalkaal walaal abu yaxya iyo dhammaan xasan iyo insha allahu taxabeeb kulligiin aad baad u mahadsantiin insha allahu tacaala sida aad khayrka ummadda ugu gudbinaysaan asalaamu calaykum waraxmatullah